السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ساكا مونين أو حايدين وانا روتين فلوقين ساكا وحاوا قميص النظافة قوري وحدن شو دواد السلام عليكم مركة لا تقصوا دوادة موني روتين كينا ومالت قميستي إيه وحاوة يعني أسكرت أسلا شقينا يعني مفهنتي قولوا يعني بيسنينا لرخوضا لقينا وحدنا لها قاجنا قصوا دوادة برفع عنوية برفع يعني كالعلنا يعني ياسي وحاوة يعني guriga dirshadaha meel walba nadaafada insideeniyo noo socona insha Allah ta'ala aniga waxa waa gabdhaha shaqeynayna maanta ku soo dhawaada walaashin channelkeed ku soo dhawaada gacan furan ku soo dhawaada waxa waa sariirtaas markii google ila dhax gala waay moogido marka saas waaye walaashin channelkeed ha lagu soo dhawaado maxay ahay tooy korna ha loo qaado dadka cusub ay soo biiro waxaan leeyahay soo dhawaada gacan furan soo dhawaada please subscribe tan aan oo socoto like ta sidoo kale to wixii comment hoos ay u reebaysiin waa idinkaga soo jawaabaya idinkana waxaan rabaa inaan sar u qaadaan ma fahanteen oo like ta dhac ku siisan oo share gareysan waa taas codsi waay ma fahanteen hadii aad hore subscribe iigu saarto oo ila joogtin waxaan ka codsanaa gambaleel ka furo si ay video yash ku dhaafin ku soo socdo kulli deso dhawaad walaashin ku soo dhawaad qaybtaana waxa waaye banaanka albaabaha meelahay gaari waayeen waa isku saacideynaa ma fahanteen hal isa saacidaa ka dhacday maalinta qamiista waxa waaye hala galaa la leeyahay madaxidaan baca ugu soo xiray waa u soo radiyey waxa waaye shaqada markaa dhameynana madaxideena galeyna haduu ilaahay iraahdo kabacdi waxa waaye galabkaas qamiista waa la iska baashaalaa waa la nasanayaa subax jimcaha sidoo kale to waxira la qabsanaa ka bacdi waa ila gelinka dambe waa la baashaala waa la sheekeysana saas ku soo soconayna haduu ilaahay yiraahdo ma fahanteen waxa waa hal isla shaqeysto hooyo walba gabdheheeda maanta qamiista la sheekeysato ha ku saacido wax walbo wax walba ha weydiiso saaxiib ka dhigaade caruurta saaxiib aa laga dhigtaa hadhow waxay soo maqlaan waa ku sheegayaan wixii qatar ku ahna waxaa leedahay wow oo meesha saas waay aa dhehe ma fahanteen dee waa kaasaa suu dhawaada waa sii wadnaa shaqadeena wadanaa waa sheekeenuna inta saanaa la dhahaa inta karaa la dhahaa aan ku haynaa ma fahanteen baashaas kabahana waxaa waaye biraa meesha kula dhejiyey
شان سنة حليم شان سنة ما دمتها برتا يا نوارو يكوينتا ما هو برتا كبا شان سنة معاوة لح سنة آمو سنة عداد دوبن ويا وحاكو دهاي عبد وحير وكو جعلا وحير وكو جينا شبه وحاكو دهاي een meeshaas birta saasa ugu dhajiyay way ku dhaqaaloobay wax walba dhaqaa oo ku dhaqaaloobaada buufiskooda iyo birtirahooda aa ku wadid waxaan ku dhahay dhag dhag ee ku noqonaysa intana meelaha ugu badan oo dhasta ku dhacdo waaye tirtir waxaan ku dhahay inside iyo outside maanta waa ka shaqeynaa oo guriga dhexdiisa ah marka soo dhawaada walaalahayga quruxda badan ee walaashiin ku soo dhawaada saasoo kusoo dhameynay inta waxaan u fariistay idinka rabaa inaan idin tusiyo boorsooyinka saa u dhaqaayo kiishashkaas waa taqaaniin waa kiishashkii aan keensaday oo ganacsigan u keenay boorsooyinka ciyaalka oo dugsiga aan ku dhaqanayaa ku iskuulkana waa ku dhaqanaysaa kiishashkaas ku gur waxaa waaye ku dhaqo ayagoo qurux badan ee kaaga soo baxay waa idin tusinaa videoga batay waxaa waaye dharka markaa laalaa waa beri insha allah video kusoo daraa iyo boorsooyinka si nadiif u noqdeen kaasoo kusoo daraa video kalaan duubay beri aan idin soo dhiga hadduu ilaahay raahdo insha allah wixii kalena kusoo dhammaystiraa beri ahaan kusoo daraa videogu wuu dheeraa guriga dhanaa ka shaqeeyana maanta saas ugu guro kiishkaas kan ugu weyn waaye labada xaba boorsada ku rido dhac saas ugu guro kiinadaada ku rido seef kaaliska arag seefe kuu tahay yaa maalinta jimcaha waxaa waayan ku dhahay saxmad waa guriga buuq waale waxaan ku dhahay shaqo nadaafad aa ka jirto cabda sug anaa kuu geynaa amis anaa kuu geynaa waxaan ku dhahay dharkii aan ku guranay qeyb qeybaa ugu guraneynaa dharka ciyaalka iyo boorsooyinkii aan ku guray wixii noo saharana dee hadhu waa dhaqaneynaa insha allah qadada xamdiyaa noo sii karisay ilmihii waa ku adaa si weyna qadada noo dhaqsada ayagoo ku haay qadadoodii aa loo guray waa laga farxiyey waa loo sheensheeneyey qadadooda caadiga loo miis loo dhigdhigay mafaade qajaarkaas iyo ansalaatadaas maba naga daba harabo yaa sida cambuulada camalaa loo cunaa meeshaan dad iska daaqayaa joogano anaana baray waxaan ku baray yoogadaa ugu dari jiray qajaarka iyo ansalaatada yoogadaa ilmaha ugu dari jiray dhag waaba la qabsadeenba laba gabdhoodoo yareer waxaa joogtaba dee qajaar la-aan ahayn baasha waxaa waaye cuntadaas maxaa waaye ma dhammaystirno marka waa kaasaay saasoo kusoo soconay qadadoodaa la siiyey soo dhawaado lagt iyo comment maxaa lahay sheerta aa muhiim ah iyo lagta dhacdhaca ku siiyey dariska xitaa uu sheer gareeya ya waxaa idin dhahay soo dhawaada walaashiin waa idin jeceshahe halagu soo dhawaaday janalka.